ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay laba qaraax oo ka dhacay magaalada Baqdaad afarta kalena oo ku dhaawacmeen labadani qaraax waxaana la beegsaday suuq ku yaala magaalada Baqdaad saraakiisha dawladda Iraq ayaa sheegay in labada qaraax ay ka dhaceen bartamaha suuqaasi suuqa la qarxiyay waxaa lagu iibiyaa qalabka gawaarida sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dawladda wadanka Iraq Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cismaan Star TV wararka dibadda